faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxay khasaaraha ka dhashay weerar ciidamada Kenya ay ku qaadeen goob ay ku sugnayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Dabalweyn oo u dhow ismaamulka Garissa. Saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyay in weerarkan ay ku dileen ugu yaraan hal dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ku dhaawacay tiro kale. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in ay burburiyeen goobtii ay ku sugnayeen xubnahan ka tirsan Al-Shabaab isla markaana ay xeleen saddex qori oo nooca AK-47 loo yaqaano. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa waxa ay sheegeen inay heleen sahay caafimaad oo ay Al-Shabaab wateen iyo walxaha qarxa oo ay sheegeen inay qarxyo uga fulinayeen gobolka Waqooyi Bari. Dhinaca kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay guulaha ka sheegteen ciidamada Kenya. Wiilkaygiiyo hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Soomaali Sudanese Hospital SSH Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig